kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenni afankii caalamku maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Marka koowaad, waxaan ku bilaabnaa filimka weyn Tanhaji the Unsung Warrior looma dhowaan karo. Markii loo fiiriyay in talaaladiisa labaad uu sameeyay ganacsi adag kadib markii filimkan uu keenay 7 crore ribar, waxay ka dhigantahay filimkan haatan inuu soo xaday 178 crore. Sidoo kale, mashruucan waxaa muuqata todobaadkiisa labaad inuu gaari doono darajada 200 crore. Ajay Devgan filimkiisa wuu tallaabsaday, waxaana muuqata mashruucan Ajay Devgan midkiisa lacagaha ugu badan soo xaday ebed inuu noqon doono, oo dabcan ka tallaabo doono golmaal again oo 205 crore keenay. Sida muuqata, filimka Tanhaji the Unsung Warrior wuxuu ka sameynayaa ganacsi taariikhi gobolka Maharashtra. Filimkan waxaa muuqata dabcan aan la celin karin, iyadoo dabcan todobaadkan ugu soo fool ama jimcadan masraxa ay soo kori doonaan 2 film, kuwaasoo kale Street Dancer oo Farhun Dhawaan hogaamiye ka yahay iyo Banga oo dabcan Kangana Runeed hogaamiye ka tahay. Laakiin filimkan culays kuma noqon doonto, waxaana hubanti ah labada filim masraxa ku cusub midkood inuu ka lacag badnaan doono jimcadii saddexaad. Markii loo fiiriyay ayagoo masraxa ku cusub, waxayna ka dhigantahay sida waalid Ajay Devgan filimkiisa u gadmay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Bakusafasindi waxay soo daabacday maqaal ay kaga hadlaysa filimka Tanhaji in ganacsi taariikhi uu ka sameynayo Mumbai Circuit wuxuu ka noqday gobolka Maharashtra iyo Mumbai hareeraheeda. Filimkan historic blockbuster ama blockbuster taariikhi oo weliba wuxuu noqday all time blockbuster, ayuu dabcan gobolka muhiimka ka noqday kadib markii uu kasoo xaray 88 crore muddo 13 maalmood. Wax waali dabcan in film 88 crore Mumbai kaliya ka keeno 13 maalmood gudaheeda, weliba wuxuu dhaafay sanadkii 2019 filimkii lacagaha ugu badan kasoo xaray Mumbai, kaasi oo dabcan kabirsiin 13 maalmood ayaa lagu dhaafay. Sida haatan muuqata, filimka Tanhaji 100 crore wuxuu ka tallaabi doonaa todobaadkii saddexda maalmood ugu horeeso, wuxuuna dhaafi doonaa filimka Dangal oo ku dhawaad 104 crore kasoo xaray Mumbai hareeraheed oo Aamir Khan sameeyey, kaasi oo dabcan rekordkan haystay. Laakiin waxaa adkaan doonta inuu gaaro skoorka taariikhiga ah Baahubali The Conclusion, kaasi oo dabcan ganacsi waaliya ka sameeyey Mumbai, ku dhawaad wuxuu ka keenay filimkaas 185 crore. Wayna adag tahay filimka Tanhaji inuu gaaro, bal markaan la wadaag daawadayaasha qiimaha badan, 10 film lacagaha ugu badan kasoo xareen Mumbai Circuit Area loo yaqaan oo dabcan gobollo badan ay ku jiraan, laakiin la isku qabtay waxaan la isku raacsiyay gobollada sida isugu dhow yihiin. Bal markaan fiiriyo Mumbai Circuit ayaa ugu lacag badan, Baahubali The Conclusion ayaa ugu lacag badan 185.76 crore ayuu keenay, waa score aan la gaari karin. Dangal ayaa ku xiga 104.26 crore, saddexaad waxaa ku jira BK isla Aamir Khan sameeyey 104.21 crore, afraad waxaa ku jira Tiger Zindahe oo 103.40 crore ka keenay Mumbai hareeraheeda, shanaad waxaa ku jira Sanju oo 101.86 crore ka keenay Mumbai, todobaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo 90.77 crore ka keenay Mumbai hareeraheeda, todobaad waxaa ku jira filimka Simba oo Ranveer Singh sameeyey 89.63 crore keenay. Tanhajiina 13 maalmood wuxuu kaga soo xaray Mumbai 88 crore. Waa hubanti dhammaan aflaanta Bollywoodka inuu gadaal marin doono filimkan oo keliya wuxuusan gaari karin Baahubali The Conclusion. Sagaalaadna waxaa ku jira Kabir Singh oo 87.21 crore Mumbai ka keenay, tobanaadna waxaa ku jira Golmaal Again oo Ajay Devgan sameeyey 87.18 crore ayuu ka keenay Mumbai hareeraheeda. Waxaana muuqata marka in 10 film ay yihiin kuwa Mumbai lacagaha ugu badan kasoo xareen. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History, maanta oo kale taariikhahan aflaanta soo baxeen. Maanta oo kale markaan fiirino 22-kii Janaayo sanadii 1999 ama 21 sano ka hor, 4 film oo caan ayaa dabcan tiyaatarada la saaray. 2 kamid waxaaba hogaamiye ka ahaa Sunil Sheth and Balwaan, bal aan fiirino aflaantan waxa ay la kulmeen. Midka koowaad markaan fiirino waa Hum Aapke Dil Mein Rehte Hai, filimka Soomaalida agtooda blockbusterka ka ah, Hindiina super hitka weyn ka noqday. Waa filimka Anil Kapoor iyo Kajal wada sameeyeen, ee sheekadiisa ahayd kuntaraadda halkaasna Anil Kapoor Kajal inuu qabay kadibna aad u jeclaanay. Haddaba Hum Aapke Dil Mein Rehte Hain, filimkan sida weyn loo jecel yahay super hitka noqday, wuxuu soo xareeyay 17.3 crore, waxaa lagu qarash garay 6.25 crore. Qoliyaha cajarada qeeyaan filimkan waxay ka heleen 9.28 crore. Filimkan waxaa tigid u goosteen 13,487 qofood. Hum Aapke Dil Mein Rehte Hain lacagtii uu soo xareeyay 17 crore muddo haatan laga joogo 21 sano kadibna waxay u dhigmataa 135. Sidoo kale maanta oo kale 22-kii Janaayo sanadii 1999 waxaa la daawaday filimka Soomaalida agtooda super hitka weynka, laakiin gudaha Hindi ka fashilmay. Waa mashruuca weyn lagu magacaabo Ablo Tujale, oo dabcan Akshay Khanna iyo Aishwarya Rai Bachchan hogaamiyaal ka ahayeen, Salim Rajesh Khanna uu ku jira superstaarkii weynaay. Haddaba filimkan waxaa director ka ahay Agasim Rishi Kapoor, wuxuuna noqday mashruuc guuldareysta oo below average ah, kaasi oo dabcan lacagtiisii 20-11 boqolkiiba lumay. Filimka Ablo Tujale wuxuu soo xareeyay 11 crore, waxaa lagu qarash garay 9 crore, laakiin Rishi Kapoor qoliyaha cajaladaha qiimaha filimkan lacag adag ka iibiyey, waana sababta uu guuldareysta below average u noqday, maadaama ay dib kaga heleen 5.79 crore. Sidoo kalena filimkan waxaa dira dabcan filimkii Anil Kapoor iyo Kajal ma ahan isku maal in la saaro. Filimka Ablo Tujale waxaa tigid u goosteen 8,241 qofood. Filimkan lacagtii uu soo xareeyay 11 crore, muddo haatan laga joogo 11 sano kadibna waxay u dhigmataa 8.2 crore. Sidoo kale maanta oo kale markii la fiiriyo taariikh ahaan 22-kii Janaayo sanadii 1999 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Hututu oo dabcan Sunil Sheti, Tabu iyo Nana Bateker ay sameeyeen. Nana Bateker na Soomaalida wuxuu yaqaan Yashwanti. Filimkan wuxuu noqon isna mashruuc guul
guldareysta oo follow up ah kadib markii uu soo xaray 4.58 karoor waxaan lagu qarash gareeyay 4 karoor iyo bar sababtu follow up u noqday waxay tahay mashruucan in lacag adag qoliyaha cajaladaha qaybiyan ku iibsadeen waxayna dib kaga heleen 2.5 karoor filimka hutuutu waxaa tigid u goosteen 3,207 kun oo qofood lacagtii 4.58 karoor uu keenay 22 sano kadib waxay u dhigmataa 32 karoor waana film guldareysta oo follow up ah sidoo kale tabalwaan waxa uu soo baxay isla maalinkaas 22 Janaayo sanadii 1999 filimka la wada jecel yahay Badha Dilwaala filimkan asna wuxuu ka noqday disaster ama mashruuc burburay markii uu soo xaray 2.72 karoor waxaan lagu qarash gareeyay filimkan 3 karoor sababta filimkan ugu guldareystan waxay ahayd waqtigiisa inuu ka soo daahay waxaana kula jirtay gabadha lagu magacaabo Bria Gill sidoo kale Barashda Walaa door adag ku lahaa iyo sidoo kale Arjana Bronson oo Sulan Sheeti xaaskiisa ku mataleyso gabadha u dhaleysay filimka Badha Dilwaala qoliyaha cajalada qaybiyan waxay keeneen 69 filimkan waxaa tigid u goosteen 1,468 kun oo qofood cagtii 2.72 karoor uu keenay Badha Dilwaala muddaha haatan laga joogo dabcan 12 sano kadibna waxay u dhigmataa 15 karoor sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan maanta oo ka 22 Janaayo sanadii 2010 ama dabcan 10 sano kahor waxaa soo baxay filimka actionka ah Veer ee Salmaan Khan hogaamiye ka ahay sidoo kale Salmaan Khan uu ku soo caanbixiyey Sareena Khan Mutum Jack Report ayaa filimkan ku jiray Sohail Khan ku jiray Salmaan Jack Sharifna door xumaan ayuu ku matalayay nasiib darro filimka Veer wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo below average ah maadaama lacagtiisa 2,100 kun uu lumiyay filimkaana wuxuu soo xaray 38 karoor ayadoo dabcan lagu qarash gareeyay 63 karoor qoliyaha cajarada qaybiyan dabcan waxay dib kaga heleen mashruucan sida haatan diiwaan gashan ama xogta rasmiga ee 2,200 karoor filimka Veer waxaa tigid u goosteen 7,347 kun oo qofood mashruucan 38 karoor uu soo xaray muddo 10 sano kadibna waxay u dhigmataa 73 karoor daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay 22 Janaayo sanadii 2016 filimka Airlift ee superhitka weyn noqday Akshay Kumarna aadka lagu amaanay filimkan Kumar hoggaamiye ka ah wuxuu soo xaray 123.46 karoor filimkan dabcan waxaa lagu qarash gareeyay 68 karoor qoliyaha cajaladaha qaybiyan waxay ka heleen 19.65 karoor filimka Airlift waxaa tigid u goosteen 12,483 kun oo qofood lacagtii uu soo xaray 123 karoor 4 sano kadibna waxay u dhigmataa 125 karoor sidoo kale ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay 22 Janaayo sanadii 2016 filimka Shacabtirada Badan Kaya Cool High Hum 3 waa qaybtii saddexaad dabcan filimkaana wuxuu noqday flop Tushar Kabuuri Aftaab Shifdan Zaniya hogaamiye ka ahaayeen Kaya Cool High Hum 3 wuxuu soo xaray 23.19 karoor waxaa lagu qarash gareeyay 26 karoor sidoo kale qoliyaha cajalada qaybiyan waxay ka heleen 19.28 karoor mashruucana dabcan waxaa tigid u goosteen 3,026,000 oo qofood lacagtii uu soo xaray 23 karoor filimkan muddo haatan laga joogo 4 sano kadibna waxay u dhigmataa 30 karoor daawadayaasha qiimaha badan bal markaana aadna koonfur hindiya ninkii stylish style Allu Arjun waa tilaabsaday filimkiisii Allah Vaikum Thibarumalu wuxuu ka tilaabay darajada 200 karoor muddo 9 maalmood filimkan wuxuu soo xaray 210.3 karoor ayuu soo xaray ganacsigiis dibad iyo dal isku daray gudaha hindiya lacagta nadiifka wuxuu ka soo xaray 155.4 karoor canshuurta kahor wuxuu ka keenay 180.3 karoor sidoo kale filimkan 30 karoor ayuu suuqada caalamka maraya kani wuxuu noqday amuuqarka u saaran yahay blackbuster weyn inuu noqdo sidoo kale filimka hogaamiye uu ka yahay Sultan Mahesh Babu Sallaru Nikevar isagana 2 karoor kaliya kaga dhiman darajada 200 karoor inuu gaaro weliba wuxuu gaari doonaa maanta 4 ayuu gaari doonaa filimkan wuxuu soo xaray 198.1 karoor ganacsigiisa markii la isku daro dibad iyo dal lacagta nadiifka gudaha hindi wuxuu ka soo xaray 100.1 karoor sidoo kale filimkan 175 karoor ayuu dabcan keenay canshuurta ka hor 23 karoor ayuu suuqada caalamka maraya suuqada caalamka waxaa kaga tilaabsaday filimka dabcan Allu Arjun bal markaana fiirina filimka darbar asigana waa tagay haatan wuxuu maray 225 karoor iyo maraya filimkan ganacsigiis dibad iyo dal isku daray sidoo kale Jastola filimkiisa lacagta nadiif gudaha hindi wuxuu ka soo xaray 142 karoor sidoo kale canshuurta kahor gudaha hindi wuxuu ka keenay 165 karoor filimkan suuqada caalamka wuxuu ka maraya 64 karoor waxaana muuqata hit dhammaystiran mashruuc aan noqon doono maadaama weli uu haysto jaanis uu ku sii gadmi karo saaxiibo badan ayaana weydiiyeen dabcan filimka Tanhaji asigana suuqada caalamka wuxuu ka soo xaray ilaa iminka filimkan 25 karoor ayuu suuqada caalamka keenay gadaal ayuu ka soo kaco si weyn ayuu kaga gadmayaa ku dhawaad dabcan 3 milyan oo ka tilaabay lacagtiis dollarka Mareykanka sidoo kale markii aan firina filimka Jabaag oo Dabiika Budukaani hogaamiye ka tahay ayadana filimka 13 karoor ee suuqada caalamka maraya weliba Tanhaji markii la isku daro ganacsigiis dibad iyo dal waxaa loo yaqaan World Wide Gross filimkan 204 karoor ayuu maraya ciyaar ma Ajay Devgan filimkiisa oo gudaha hindiya kaliya kuma hoggano suuqada caalamkana si weyn ayuu kaga gadmayaa daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii barnaamijkeena waxaan ku soo gabagabeynaynaa Master Perfectionist Amir Khan Superstar ka weyn ayaa dabcan asxaab badan soo weydiiyeen maxay ku dhici waasay sababta
sababta uu meega star u noqon waayay, iyo sidoo kale maxay ku dhici waas inuu la mid noqon waayay Akshay Kumar Salman Khan, iyo sidoo kale Amir Khan oo dabcan u soo rogashay Ajay Devgan in 25 film hit dhammaystiran ay ka badan sameeyaan. Tani ma aha dabcan Amir Khan awood ahaan inuu kaliya 4 ka dhawaajinay, laakiin waxa sabab u ah ninkan ciladaha uu leeyahay aflaantiis ayaa yarbo. Amir Khan oo dabcan 88 fanka hindi soo galay, asiga dhan buu wuxuu sameeyay markay ugu badantay 44 film, taasi oo ka dhigan markaa superstarkan hadii aflaantiis badnaan lahayn 30 sano ka badan oo fanka hindi ku jira, in mega star uu noqon lahay 25 film hit ka badan uu sameyn lahay. Hadii aan fiirino Amir Khan wuxuu sameeyay haatan 16 film oo hit dhammaystiran oo la hubo, taariikh ahaan waa sida diiwaan gashan, laakiin aflaana wali sixitaan u baahan. Amir Khan 16 film hit dhammaystiran u noqdeen waxaa ka mid ah Qiyaama Tag oo blackbuster noqday, Dil oo asigana blackbuster noqday, Rangila oo blackbuster u noqday, Raja Hindustani oo all time blackbuster u noqday, Ishqi oo dabcan asigana super hit u noqday, sidoo kale markii aan fiirno Ghulam oo asigana hit noqday, sidoo kale Sarfarosh oo hit noqday, Lagaan oo hit noqday, Rangadi Basanti oo hit noqday, Fana oo super hit ahay, Tara Zameen Bar oo super hit noqday, Gajni oo blackbuster noqday, Three Idiot oo all time blackbuster noqday, Doom 3 oo all time blackbuster noqday, BK oo all time blackbuster noqday, iyo Dangal oo all time blackbuster noqday. Wuxuu heystaa superstarkan 16 film oo hit dhammaystiran noqdeen. Weliba Amir Khan wuxuu dheer yahay atoryaasha hindi oo dhan. Ninkan dabcan wuxuu heystaa 5 film oo all time blackbuster noqdeen. Taariikhda fanka hindi lagama helayo atoro dabcan 5 film oo all time blackbuster noqdeen hadii la soo baaro, laakiin Amir Khan ciladdu leeyahay waxay tahay filimadiisa yar. Sidaa darteed wuxuu heystaa 16 film hit dhammaystiran, halka Ajay dabcan u dabaal degay 25 film hit dhammaystiran uu heysto. Salman Khan waxaan 28 film uu heystaa, Shahrukh Khan waxaan 27 film hit dhammaystiran uu heystaa, Akshay Kumar wuxuu heystaa 32 film oo dabcan hit dhammaystiran noqdeen. Hadii Amir Khan aflaantiisa badnaan lahaayeen darajadan uu gaari lahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, laba film ayaa dabcan laga shakisan yahay oo shabakada Box Office indii xogtooda saxi doonta. Labadaas film waxay kala yihiin Dil Hai Kamaanta Nahiin oo 91 Amir Khan sameeyay, Babu Jabbaad oo la sameeyay. Filmkan haatan waxa uu diiwaan gashan darajo ahaan sameeyay inuu yahay, laakiin hadii xogtiisa la sax waxa macquul ah hit inuu noqdo. Iyo sidoo kale filmka lagu magacaabo Hamheen Rahe Biyaarike oo dabcan asiga isla sameeyay Juhi Jawla, filmkan fariintiis aad ku fiicnaa Juhi Jawla ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards, asigana 93 uu soo baxay. Darajo ahaan waxa uu diiwaan gashan samihiid, laakiin xogtiisa weli lama saxin. Hadii xogtiisa rasmiga la saxo oo Box Office indiiso update gareeso, waxa macquul asigana hit inuu noqdo. Marka hadii labadan film hit ay noqdaan, waxay u noqon doonaa tirada Amir Khan inuu heysan doono 18 film oo hit dhammaystiran. Sidoo kale Amir Khan mega star wuxuu ku noqon waa daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan dhahnaa shuruudda mega star lagu noqdo waxay tahay atooraha 10 fanka hindi inuu hogaamiyo. Sidaa darteed Amir Khan nasiib uu yeelan waayay 90-19 ayaa Bollywood ka hogaaminayay, 2000-2019 Shahrukh Khan Bollywood ka hogaaminayay, 2010-2019 kasoo gudubnay Salman Khan hogaaminayay. Sababtaas u diida marka Amir Khan mega star inuu noqdo. Sidoo kale 25 film hiidna wuxuu u sameyn waayay aflaantiisa yar. Waxaan filayaa marka saaxiibada marar badan soo weydiiyeen reasonka Amir Khan liiskaas looga waayay inay aad iyo aad u fahmeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa fanka caalamka maxaa ka cusub, intaas ayaan kusoo idlinayna. Fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe, saar like, share iyo commentka u marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.